ma isku aragtay inay kuu soo urayaan waxyaalo aad moodo sida saxaradii oo kale adigoo gurigaaga hagaajiyay aad nadiifisay ayaa waxa kuu soo urayo waxyaalo aad moodo sida saxaradii oo kale sidoo kale ma isku aragtay gurigaaga inay ku soo bateen jiirarka iyo waxyaalaha cayaanka sida baranbarada iyo qoraanshada sidoo kale ma isku aragtay inaad ka baqayso mugdiga sidoo kale ma isku aragtay in haweenkii aad kuriyoonayso riyooyin cabsi ah sidoo kale ma isku aragtay haweenkii markaad rabto inaad seexato aad sariirta korto in hurdada ay yar tahay sidoo kale ma isku aragtay haweenkii markaad rabato inaad seexato aad sariirta korto aad dareemayso in sariirta qofku kul saaran yahay isla markaa cabsida ay kordhayso haddaba haddii jawaabta ay haa tahay wax ku haayo waa jin calaashaan jirka waxa ku jiro jinkaasoo ku dhibaataynayo noloshaada burburinayo jinka dhibaatada ugu horeysa oo ku gaarsiinayo waa in noloshaada ay macna hoos u dhacdo calaashaan aadan guursan karin aadan wax qabsan karin aadan shaqaysan karin xanuunooyin kale ay kugu soo ziyaadaan haddaba waxaa laga rabaa inaad iska cilaajiso quraan isa saarto hadduu ilaahay ka raali noqdo haddii quraan saar u baahan tahay lambarkii wuxuu saaran yahay brofiilka ila soo xiriir assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu